marka ugu horeysa waxaan leenahay ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed meel kasto uu joogo hambalyo hambalyo aad iyo aad waxaan u muxuu idin ku soo dhaweeyneena waxa weey dalkiini iyo dadkiini aad inta badan muxuu wax soo baraneysen waxaan leenahay soo dhawaada cadawgii muxuu aad u soo taabarteen waxaan rabnaa hadii la yiraado si geesanimo ay raad muxuu uga guuleysan doontaan baan rajaynayna waxa kale oo idin leenahay marxaladda aad ku soo aadeen waa marxaladii dawladda Soomaaliya iyo muxuu ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ugu wanaagsanaa baynu maraynaa cadawgii waxa weeyaan muxuu aad dhabarka laga jabiyay cadawgii waxa weeyaan laga guuleystay oo waxa weeye istaba raacin u baahan waxaan rajaynayaa kuwii ma garanaysaa hadii ila yiraado dabar jari lahaa ee waxa weeyaan istaba raacin lahaa inaad noqotaan baan rajaynaynaa waxaan leenahay mar walba haddii ilaahay yiraahdo xoogga dalka Soomaaliyeed askartu iyo saraakiishu waa loo soo kala horeeyaa laakiin waxa weeyaan hal doon baan wada saarannahay doontaasina waxa weeyaan inaan noqono xooggii dalka Soomaaliyeed inaan noqonaan u baahannahay waxaan u baahannahay cadowgeennu inuu muxakow al-shabaab yahay sida kansarka inaynu muxuu isaga goyno oynu nimankaas sida adag ula dagaalamo yaan doonaynaa haddii ilaahay yiraahdo waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay yiraahdo oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inaga muxuu sugaysaa tallaabada iyo go'aanka aan ka qaadano muxuu nimanka cadowga nimanka cadowga ummadda Soomaaliyeed meel bay uga soo wada jeedsatay waxayna soo maray waqtiyo aan muxuu magaca al-shabaab lagu dhawaaqi karin waqtiyada maanta waa laga gudbay shacabkii baa ku dhiirranaya oo xabadda sanka ka gelinaya ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa meel walba qabsanaya madaxdii qaranka waxa weeyaan tuutaha u wada gashatay intaasoo fursadood inagoo haysana waxaan leenahay haddii ilaahay yiraahdo inaynu muxuu inaguna muujino waxa weeyaan sidaynu nimanka muxuu ummadda Soomaaliyeed uga qaban lahayn wadaniyad inaynu muxuu ku dhimanno jihaad inaynu ku dhimanno jihaad baan ku jiraaye nimankaas waxa weeyaan ninkii la dagaalama madaxda qaranku waxa weeyaan iyo muxuu culimada Soomaaliyeed waxaa la isla gartay inay khawaarij yihiin in waxa weeyaan ninkii dilo uu ku jannada tagayo ninkii ay dilaanno inuu muxuu jannada tagayo oo sababta culimada ummada Soomaaliyeed mar hadday muxuu ay kitaabkii u fiiriyeen madaxdii qarankuna ay muxuu ahaa hadii ilaahay yiraahdo la qaateen waxa inoo haray waa inaynu jihaad dhab ah gala weeyaan jihaadka diyaar ma u nahay waxaan doonaynaa haddii ilaahay yiraahdo soo dhawaada xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo dhawaada waxa weeyaan inaynu ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer ay haysteen inaan haddii ilaahay yiraahdo nimanka ka dulqaadno baan muxuu heegan 24 saac iyo anytime aan ugu jirayna haddii ilaahay yiraahdo aad buu ciidankuna u mahadsan yahay hambalyo hambalyo soo dhawaada dugsigan muxuu haddii ilaahay yiraahdo ummadda Soomaaliyeed xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhisay ku soo dhawaada